بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دواد كسر دو برنامج كينا قهوة خميسة. ما أنت واحد هنا قصة هذا عجيب بطن، لكن قصة ذا انتهينا قلين. وحرب على دواد دور أحمد إن المسك حضر كهاي صار. كل واحد وقعت قصوين كان أنك شاكين إنه ورتوا دعوين حقيقة أو دعويان. أنا وجدت على جلدة كإنه كوا عجيب قلينه. وعجيب قلين تين واحد ولا كنا شدح أحمد قف كسر دوانيا. إنه كفه مقصة كستا كل واحد وجهنا واحد صوب عندنا قابب كوحلاو بارو ما قف قوي إنه برتا قابب كوحلاو بارو أذيع دم بيجلي كرا أذا دم بيلاقي جلي كرا سعد أوجا تع ذي ما هذا بحنا تحي مركز ربط كيس كاجن محكمة لكيو قطب كلام هذا أذكر في سقسيون كوحويان مركز تشر أيضا كشكرنا أشروع ضع س كقمنا يا قار ما لقو حري كرا سيدا لقو حري كرا قار ما جرجا كلا باري قار ما لباري كرا قار ما بلا ورقات محكمة لقو حري كرا قار ما لقو حري كرين شك ما لقو حري كرا كيسس بدر إنه عاسنا ما كان كشكرنا واحد كيف فهم إذا شر أيضا وحيد جيسو قطب كسد هذا قسيون كانوا قدر لنا وحويان إن ذو قط أخلاقيات كل جب هي قف كبارها يبارها ونحسن حجية يسيت إنه حباره إيه أذى قلت له أخلاقيات كلا جاب بهاي هاي قدام بيدا إنه كل شيء كان إنه وحرم إنه أنا تقدر عن وأذى قلت له كيف قاتو أذ أقتنا صدى الله سخ يا مايو سببته واحد جتا أنت بدن مهما قانون خل فنت كوسا أررت الله يراه ذو قانونك ما إلى ليدك تقام ضعه وحير القانون لا يحمل مغفلين قانونك ما إلى ليدك تقام ضعه وحلولك كذا حد أذى قل شرعي أنا تجرنين أو حقي أنا تجرن سو صور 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 صلاه وحلاج يا با إن لوجدعه هذا عدك ودعينا قانونك أنا حقي كار سو قادن أو قابك لوجدعه لوجدعه ونقضه قاب هنتي شرعيا لو فتشي ما كأنا ذو حن فهنتو أذى مهم كوت هذا بقصة ذي ننتظر ذو حكوس حبستها مانت لا هذا هذا عجيبة نبارة أي حفيز كيس صافر استي حفيز كي مركو صافر استي أي صدح إن ماض أو ولا الله بأو صار قلي صدح ذي ولا الله أها أي كويري وحنو كهربنا ورقدي أو قلنشها أسك كسير محيه مكسو باري كويه كويري ومحي ورقداس وحي رهذين وأنا كوري جيجي بالله صاحب لي أنا جانا الله صاحب لي وحنا الله شيء ولا الكي أو كوري مركا أنا كجت كنا كوري كشوقي إنه جوريجي أنو كسر بحن مدة أو جوريجي حاسس كعكسه حري. كذب إنه جوريجي بانو تجنبير هذين. جوريجي بالفروي. كذب قال كي بانو تشبيني. قال كي ما كانو تشبيني. وحنو أرجني ولالك يوم ميت أوردين تاي. مركب وحنو هرمنا ورقد أس أن كسر أس لهن. أو قالن شها هذا بوليس ده بارت بارت هاي إن النصيصه. دقيست بير. ولالك ميو عاف ما تقبل. وعاف ما تقبل هذين. ولكن عد بيز هيستو جورج لا دجنيد ولا شوكته ما يبي يره هذا عد بيز هيستين ما يشرين وحكوير هذا بع إن ماريا جورج عنك إيجي عن هجا وحنا شوكته شوكسو وحنا كارمنا ورقد كليه واحد جورج نار عسيه هوش المحيطها وحر إلا أن جورج تجو أم بعرقف كان وحه قلن تاي ورقد إذا ما سين كرو قصة وحنا نقطين وصار رعه جورج يبيمي وح صاد يارس تيم كلا شقيناه هذا نقطة أختار كي شيء قلاي لها إياه وحي كلابه وصار ديار صدي جوري كي بيم مادين جوري مكستا وصار قلاي وصار قلاي قل كي بروحه آجي إن حل إن دش لقى شبيه دش لقى فري إياه إن هاس لقى صوت شبيه مركي بروح حقيقي جوري إن حق سر لقى شبيه أو هاس لقى صاحري جوري مكستا وصار قلاي قل كي مكستا وصار قلاي وح أرك قف كي ميت كها أو صار أم حهاي سرير تساو كشيفا لا بركه كشيفا مركي بروحه يري هرتب كو وح مركي بشكي قليه مركي بأر آذو سريسا أيا سنكيغا قبصتاي تاوان كشي كيبيري ساتو قفكن مدادو حتى للايا وسي ودين تايبا مداد اير ماها ارتانو عاسين حد كايني قادو شكي بايلا ده انتا وحا إرها عايي حوغا ما كان اسي دو هذا قفكي ميت كهابيري ار كالي أيا حدا نتاريامي او هربو ويري آن هرأو اوغا اما هر ميل كالي آنو قد دارامي marka urta waxa sweedii war urtan oo kale mar horaad u risay meel kalaad ka ursay talo maxay ahayd taasina waa sweedinay weeri inta kadib wuxuu xirnay key muxuu ahaayay meedka aan saaw eega meedka ninkan meedkiiba uu yiri waxa weeyaan buur qortiisu dib bay u maxay oo ay maxay ay xurti u le ay u maxay u jeeda oo xogaa wax mooda qorti korba loo qaadayo sidaas uu yahay buur yiri isagoo sariir ku jeefa oo barkimo ku jeefa oo asalku ahayd in qortiisu sida caadiga ah noqoto oo sidii qof furdo kala caadi qortiisu hoos ay u noqoto qortiisu korbay hadbiir
arinta si shaki bay gelisay buu yiri qorta korka ah iyana kan iska jiifay lagu leeyahay sariir halkan buu ku dhintay sariirtiisu ku dhintay barkimadiisu ku dhintay isaga saa urda oo hadan qortiisu kortahay shaki kale ay kaanto waxaan eega gacantiisa anaga waa barafba arinta si shaki bay gelisay sababta muddo hadda dhintay iyo iyada kuleel lagu jiro iyo gacantan barafka iyana shaki kale ay kaanto intaas oo kaliya ma aha haddana dhigiisa baan u eegnayo dhigiisa wuxuu sida caadada qofku markuu dhinto ee runtii wadnuhu istaagaa oo naftu way ka baxdo dhiga kor jooga hoos buu soo daadagaa buu yiri ilaa dhabarka inta hoos uu kor soo daadagaa waa baan eegnayo ninkan dhigiisa kor buu jiraaba qortii dhin inta sare ayaa buu jiraa arrintaasna shaki kale noqotay intaa markaan eegay ayaa waxa uu yiri buu yiri waxa intaa i raaca buu yiri nimankan dhalinyarta ila socda ima ogola inaan wax baadho kolba way runtii ay carqaladeynayaan korba way canaananayaan maxaad warqadan oo si laabay maxaa marka iyaguna ma ogolabiyeen marka arrinta shaki bay ugu keentay biyeen waxa ma kan soo wada geeyay intaas markay dhacday biyeen ayaa waxay noqotay biyeeri in allah sallallahu alayhi muhammad aan runtii go'aansado inaan u baahanahay inaan gurigan oo dhan wada baaro oo officially da waa inaan warqad haysaa baaris ma kan noqoto waa inaad official warqad haysataa maxkamadeed warqadii baan dalbaday biir waqtigii aan dalbaday markii aan warqadii dalbaday salaadii baa waqtigeedii ka gaaray salaad jumca ayaa soo dhaweed jumcihii baan tagay masaajidkii baan dalqa ku gaaray waan tukaday buu yiri intaanan markaa tukan intaanan salaada galan buu yiri markii aan meesha weysada aadayay ayaanu meesha weysada ku sii socdaa ayaa waxaan uriyay buu yiri waxa meesha ku taalla buu yiri meel meydka lagu mayro ayaa ku taalla masaajidka meeshii baa ur iiga timi urtaan aan ka uriyay meeshan iyo tii aan ka uriyay qolkii inaan ka dhintay markaan galay isku mid bay noqdeen markiiba waxay u soo degdegay talo urtan waa maxay salaadii baan galay waan ka soo baxay qoladii meesha haysatay meesha meydka lagu mayro ninkii joogay baan ku yiri warniyo urtan noocane aan aad u urinaya maxay tahay wuxuu igu yiri urtani waa kaafuur waa urti kaafuurka markaasaan fahmay halkaasna inay kaafuur uyaa oo dee meydkaasi la geeyay bartaa halkana uu kaafuur yaalo waan soo baxay buu yiri marka soo baxay buu yiri already maxaa ahay baadhistaydii baan bilaabay tiimkaygii baan keenay dib u keenay meeshii aan baadhayay meydkii halkii baan imi hawshii baanu bilownay buu yiri markiiba waxaan bilaabay buu yiri horta wixii raada waanu wada qaadanay buu yiri waxla wixii raad ahaa ee meesha ka agdhawa waanu qaadanay buu yiri intaa kadib buu yiri waxaan tegay xamaamka xamaamka markaan tegayba meel u dhow meesha maxa lagu tuura muxuu ahaay salada lagu tuuro xashiishka ayaa waxaa ka muuqday dhiig baa ka muuqda iyo wax la masaxay markiiba waan eego shaki baa isoo galay meeshan waxbaa laga masaxay dhiig baa laga masaxay kadib waxaa ii muuqatay meeshan in wax lagu maydhay laakiinse talow halkan meel wax lagu maydhee halkeyba wax lagu maydhay markiiba waxaan sidi ku meelaha kale xamaamada kale bal fiiri xamaam kalan galay oo kiisa wax lagu maydhi jiray ah waxaabaan arkayba meel iyadana muxuu ahaayey baashan saladan lagu turo xashiishka ayaabaan arkay oo meesha dhex taalla oo maxaa ku dhex jira dhar baa ku dhex jira dharkan lagu dhex jira markaansa u seegay dhiig baabay leeyihin oo dharkan yaa iska lahaa ninkii meydkaabaa iska lahaa maxaa isoo baxay oredi nimanka ninkii meydka ah dharka way ka bedeleen iyaduna shaki kale igu abuurtay meydkii dharkii laga bedelay waanu yeedhay saddexdoodii baanu yeedhay waxaan ku riyaaniyo muxuu ahaay meesha yaa idin qaabilsan nadaafad iyo halka dhar meelitaanka iyo waxaan gabadh bay yidhaahdeen gabadha igu yeedha baan ku yeedhay iyadana waxay bilaabeen xoogaa inay yidhaahdaan meesha way ka tagto waanu dirnayo hooyadeedu xanuunsanayso inay filinhinta i yara dhigaan ayaan dareemay buu yiri intaasi markay igu soo ururtay buu yiri ee shakigaa badan uu isugu ka ururay ayaa waxaan aaminay buu yiri inay saddexda nin ka mida uu mid yahay dila ayaa igu soo dhacday oo ninkan uu dilay fikraddaasa igu soo dhacday buu yiri laakiinse xaqiiqo ma haya buu yiri maxaan sameeyey buu yiri waxaan dalbaday saddexda nin in la xidho markiiba codsi baan qortay maxkamadii baa la geeyay waxaan dalbaday in shaki badan baan hayaabaan arrimo badanoo shaki keenaaye saddexan waa in la xidhaa saddexdii ninba jeelka xabsigii muxuu ahaaye lagu tuuray buu yiri xabsigii markii saddexan lagu tuuray oo weliba si kala duwan aan u kale qolal kala duwan aan ku kala xidhay ayaan aada u fakiray buu yiri waxaan isweydiinayaa dee shaki badan baa igu jiraa qofkan qaabka u dhintay iyo sida u yaalay markii aan u imi iyo qaabkii qoortiisu ahayd qabowgan badane qofkan ka muuqda in allah dhiigan muxaa kor usoo kacay in allah sallallahu alayhi maxamed iyaga oo gabadhii jaariyadeed mees gabadhii nadiifinaysa meesha ii diida inay timaado oo ii wariwareejiyey iyagoo nimankan allah sallallahu alayhi maxamed ninkan meydka ka bedelay dharkii waxyaala badan intaa kadibba waxay ku soo dhacday war ma laga yaabaa nimankani markii hore intay is yidhaahdeen qofkan
u taga meelaha meelaha lagu meedho meedka taga oo markay tageen meelahi meedka lagu meedhayay ay ogaadeen inaanay meedhi karin meedka oo loo ogolayn ilaa ogolaanshaha booliska ka haystaan marka markii loo soo diiday kadibna ay soo qaateen kaafuurkan oo iyagu iskooda ay u maydeen malaga yaba fikradda saacadii ugu soo dhacday mujarrad wax yar waa male laakiin subhana sirri waa barni waxaad samaysaa meelaha ka agdhow muxuu ahaayey meesh gurigan ee lagu meedho meedka qofka maxamed ka lagu meedho bal ka wardoon meeshii ugu dhaweyd baan tagay biir sida markaan u galay ayaa waxaan ku yiri warbal waxaad iga warantaa qof haduu idin la imaado qof dhinta idin la imaado ma u maydhaan maybay yiraahdeen ilaa u ogolaansho ka hayso booliska oo warqad caddeyna in loo maydhi karo oo in la aasi karo mooyaane ma maydho haduu qofku ku yaala nabar ku yaalaana ma maydhnaba markaasi waxaan sii weydiiyey ma jiraad idiin tami maalimahan shalay doraato oo idinka codsatay inay idiin maydho aad u diideen bal xasuusta adugu ninkii koowaad waxba muu xusan ninkii labaadba haa yiri waan xasuustay buu yiri nin dhalinyara halka noogu yimi oo ilaa 20 jira oo yiri qof baa iga dhintay kaala ii maydha markaasan ku u sheegnay brosijarkii lagu maydhi jiray iyo shuruudaha yaala markaasuu arkay inaanu buuxin karayn markaasuu wuxuu nagu yiri haddaba ii sheega sida wax loo maydho markaa wuxuu yihi anigoo sharxay sida wax loo maydho ayaa waxaan u soo qaaday buu yiri kaafuurkii kadibna waxaan doonay wax kale inaan u soo qaado anaa wixii kale ku maqan ayuu kaafuurkii la baxsaday markaa ninkaas dhalinyartaaba jira kaafuurka igala baxsaday markaas waxaan ku yiri ninka kaafuurka kaala baas wejigiisa ma garanaysaa haa buu yiri haddii la orkano waan garanaya ina mari baane waan soo kaxeeyey buu yiri saldhigii xabsigii baan nimi buu yiri saddexdinina waa la ahaa ayaan meeshii keenay laakiinse maxaa sameeyey saddexdii ninkaas rag kalaan ku dhex daray rag kale oo muuqaalkooda u yara eg ayaan ku dhex daray saddexdii baan soo istaajiyey meelo kala duwan ninkii baan u yeedhay ninkii koowaad baan soo horkeenay walaalkood kii ugu weynaa inankii ugu weynaa baan horkeenay oo rag kale ku dhex jiraa kasoo dhex saar baan ku yiri kuma jira buu yiri ninkii labaad ee walaalaha ahaayeen isaguna dhexe ayaan keenay oo rag kale ku dhex jiraa kasoo dhex saaraan ku yiri waa kan buu yiri ninkan weeyaan waxaan ku yiri ninkan muxuu yahay bal sharax muxuu yahay wuxuu ninkan shaali maalintii doraato ayuu u yimi markuu meeshii ugu yimi wuxuu iga warsay qaabka wax loo aaso iyo shuruudaha kadibna kaafur bii igala baxsaday ninkiina wuu maqlaya intaa markuu sheegaya intaa markuu sheegay ninkii dhalinyartaa ooyin buu bilaabay ooyin markuu bilaabay wuxuu yiri waan farxo waxaan ogaaday inay sheekadu soo dhawaatay waan ka tago kii yaraaee labaadii meesha joogay baan u tagay waxaan kuyiri dhegayso soo maarata walaalkaa inuu ooyaayo oo garanaysaa soo maarkasid oredi uu qirtay dembigii uu sameeyey kii yaraa baa isla ooyintii bilaabay kii weynaabaa ku noqday waxaa kuyihi soo maaragta labada walaalahin soo maaragta siday xaaladoodu tahay yeena qirteen dembigoodii adna iska qoro isna waa buway intaasi markay dhacday ayaa waxaan sameeyey waxaan u yeedhay kii dhexe ayaan u yeedhay ee kaafuurka la baxsaday kii baan ku yiri xaqiiqada ii sheega daba kii baa xaqiiqadan kuu sheegaya runtaan kuu sheegaya waxa weeyaan buu yiri maalintii arbacaad ahayd buu yiri ayaa telefoonna lagu soo dhuftay buu yiri waxaana lagu yiri walaalkii qolkiiba uu isku xidhay kamana soo baxaayo saddexdeeda ordaysa ayaa soo baxnay qolkii baan nimi waanu ku jabinay buu yiri sida markaan ugu jabinayba waxaanu aragnay walaalkayo dhintay walaalkay laakiinse muxuu u dhintay buu yiri daraagis buu u dhintay wuxuu u dhintay muxuu ahaayey xashiishad iyo daraagis iyo mukhadaraad buu u dhintay uu isagu isku muday ayuu u dhintay markaan usoo galnay buu yiri sariirta waxa weyaan halkanu caloshu ka saarnaa oo weji madaxiisa uu laalaaday lugihiisuna way taagnaayeen ninka baadhaha wuxuu leeyahay arrintan waxay u dhado inay run tahayo sababtoo markii anigu baadhisaanu sameynaynay waxaan ogaanay dhiiggiisa inuu intan sare usoo baxay oo hoos aanu runtii oolin baanu arkayna buu yidhi oo arrintaasaa dhakhtar ahaan dhakhtarkii anagii noo xaqiiqa noo noqotay markaa ninkana waa ka sheegay inuu ninkan qaabka u dhintay uu wejigiisu foorarey oo lugihiisa inta kalena ay runtii dhinaca kale sariirta ay ka xigeen arrintaa markuu sheegayba wuxuu ku daray markii aan ognay xaaladda isagoo ku jira oo dhintay waxay noqotay buu yidhi anagu reer wanaagsan marka soo jeednaa reeg la ixtiraamo oo maamuus loo aada loo yaqaanaan nahay waxaanu ka baqanay ama ka xishoonay inaan isfadeexadayno oo la idhaahdo walaalkood baa u dhintay mukhadaraad isagoo lagu isku mudayba u dhintay anagoo arrintaa ka cabsi qabna anagoo sharafteeda ilaalinayna ayaa waxaanu goosanay saddexdeeduba inaanan dadkaana u sheegin booliisna aanan u sheegin ee keliya aan anagu iska aasano laakiinse markaan isku darnay inaan isku aasano anagu ee aan u tagnay qoladii noo maydhi lahayd qoladii noo maydhi lahayd waxaa nagu tiri la idin aasimaayo ilaa warqad ka soo qaataan booliiska
مركان أتكلم ماليها قبرجي وحلو جو أسي وحلا يلا ما أسكر إلها ورقة كستان بوليسكا مركان كه بابورك سوق هذا الأهمية كستان إسنا دلبادة بشعة إسنا وحلا ما قاعد كرتان إلها ورقة دا وضعتان مال كسانو تكنا وحنا لجو حرب بوليسكا ورقة كسوقات تاسا نوكين كانتا ما بعنا إذن المعنان شرف إذن ولا لين إيه تامكوا إيش يجيبير نك حس بحه وحنا نتجي نك هي هذا نوينا كي وينا ولا الله هنا أنت اللي جبيش يجيبير أنت ما إيش يجيه هذا كي رابع نتجيبير كي رانا أنت اللي جبيش ما كان محا صعب حي إنا يصدق هذا بروح الشيء لكن إذا محا يصير حقيقي هو تودا وح صعب حي وربحت الدختر كمحا هاي أو شيء جاي سبب تؤدين تاني كان ميتك سبب المحا نقطة الدختر كصار صار وقت عدين تاي وح نقطة أو ربط كل جو صقرة نكان وح أدين تاي مخدرات ويسكون مذي أو تنكي سود عفية أيودنت أنت وح ناس دربير قبل الشغلات قبل المحا هاي جورة كشقيين سي يدا لوانو كان وان ورسنا إذا أنت بنا حقيقي برتي بوح عضادي نما كان الدم بيجا إنا نجلين لكن سيجوا إسرائيل شرفتنا إلى عليا إنا إسرائيليان عاست ميت كينا إذن الأوجين هل كبا نما كي وح لصوص عري هرت الدم بيجا إنا نجلين ولا سيد دايو لكن اللي بدهم بيوك حلا لجوه هلا محل جوه هلا بين إنا أشجعان عدالة إنا بين أشجعان وح كرا لجوه هلا عدالة إنا يرنتي محوهاي إلى ما يرسايو استعمالين أو كله أي لميان أو مرحبا ميكو سميين لما ذاك يسبع الوهلة كيس كان مرن حبامته عدالة يكاس كبنت هيك شيء عن عدالة لما ذي ما كيل درف كريه وح نقطة إلا حرو هل ويك الحرو ميت كسر هل ويك الحرو لكن هل جي ويك نوال لقى عفية مركي دروفه هذي لا أجي لا أجي إني كوك لفتي نيد وناك يجو سمع دودة إلى شناية يجو أنهم تي حالات أذك ما كه كشرة ودروفه أذك عهستان كدي بوا حال المحاي لوجس وصار إنسدار رجل لوجس يدايو سيدي بان صدح ولاه لو سيداي ميد كودين لو غو فسحين اي استان سيدي بان شيكده كو دمات داود قسيدهنا waxay daaranta ko qodob ka kooda wax weeyaan mukhaadaraadka waxa la yiraahdo waa shay aad u halis xashiishadan iyo maanta daraagiskan dalkeena ku soo batay halis weyn ba dhalirtina ku hayaan maanta magaalooyinkeena waaweyn makaadeegto waxaad arkaysaa daraagiska in aad loo isticmaalayo mukhaadaraadka aad ba hada loo isticmaala dhalinyar badan ba arinta ku fitnaysan oo noloshooda halis ugu tahay daraagisku waa waxa ugu khatarsan caalamka meel kasta la xaqiijiyay ee naftada halis gelinaya ee dhaqaalaha halis gelinaya ee sumcadaada halis gelinaya ee aakhiradaada baabinaya marka waxaan koowaad ee aan talada koowaad bixinaya in arinta sidii looga hortagi lahaa dawlad iyo dad iyo shacab iyo dhalinyar baa iska kaashado arintaasi halisteedu aad bay imika u weyntahay qodob kala badan aad keenay daawada wax weeyaan inay ogaano cadaalada been inaad u sheegin cadaalada inaad sideeda runtii aanad been aad cadaalada been u sheegin wixii xaqiiqada aragtana aad u sheegto qodobka daawada waxay noo raaxayaa oo isla runtii qodobka muhiimka ah baaraha wanaagsan inuu markaas xaqiiqada raadiyo oo sida saxda ah u baaro oo umada oo xaqiiqada soo hordhigo oo cadaalada ku gungaaro waa sheegan u baahanahay intaas in ku soo koobayna wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.